madaxa jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicaziis Xasan Maxamed Lafdagren ayaa gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool halkaas oo ay si heer sare leh ugu soo dhaweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmadaasi safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku saleysan dardargelinta qorshaha wajiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee la filayo in dhowaan ay ka bilaabmaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxda weelise ayaa kulamo la qaadanaya waxgaradka dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada degmada Xudur si ay u dhageystaan baahiyahooda iyo sidoo kale doorka kaga aadan wajiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu baaqay bulshada ee uu la kulmay in ay diyaar garow xoogan u muujiyaan isla markaana dowladda ay ku garab istaagaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dhowaan si rasmi ah uga bilaaban doona deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kuwaas oo la doonayo in degmooyinka iyo deegaanada maamulkaasi laysku furo oo Al-Shabaab halkaasi laga saaro waa sida uu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka oo la jirta iyo dadka deegaanka iyo maamulka deegaanka iskaashanaya guulaha ay mar dhow Shabaab ay ka keeni doonaan waa iskula wada dabaal degi doonaa halkan waan isla wada joogi doonaa insha allah ilaahay idinkiisa midda uu gudoomiyaha ka dhawaajiyey dadka reer Xudur iyo dadka Soomaaliyeedba kulli waa mudan yihiin aarboor maxaan ku raadaa ay laami ah wadooyin laami oo magaalooyinkooda dhexmara inay helaan dhammaan وانا لا سمينا بس وحواية تبر ما نقولنا مسا تاكو تاكي انا نقولي كارنا ما هو نايا تبر ان نقولنا دا نكي تبر تا دولة دينا فدرال كا يا دولة دينا محوا دولة كبرات كبا وا يرتا وا اكتين هدان صبر هدانا وحكستو اووضو يرو للحين داقال كا محوا هاي لو جهيي محوا هاي هرومارنتي يو رسميه يدبو رسكي كل وانو دمان يهي laakin inta aad sheegteen oo hadda 2 kilometer ee wadada magaalada Faras magaalada marti ugu horeeyso kale anagoo dagaal ku jiray wax wali la kari karo waay marka insha Allah dawladda Koonfur Galbeed iyo dawladda federaalka aadan armaas u tashan doona sida ugu dhaqsi badan ay suurto gal ku noqon karaan waa ku soo bi doona taasna waxaan rabaa dadweynaha reer Xudur in la gaarsiiyo hadii aan leeyahay maamulada degmooyinkooda la haysta khaasatan madaxdoodii mas-uuliyiintoodii ay halkan maanta joogto waxaan u sheegaynaa hasii diyaar garoobaan qorshayaashoodii deegaanadoodii iyo deegaanada degmada hoos yimaada sidii Shabaab looga nadiifin lahaa oo maxaan ku raadahay dadka deegaanka mashruuca xasilinta ee imaan doona meelaha ugu horeeya iyo meelaha sidii loo kala hormari lahaa loo waxin lahaa ilaa hal mar maxaan ku raadahay gobolka Bakool degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa dhan inaan hal mar wax ka qabannaa dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka hadii aan isku tagna xataa ma awoodo laakiin waxaan awoodnaa degmooyinka inaan ka bilaawno tuulooyinka waaweyn degmooyinka inta badan xoray ahaayeen waxna waa ka jiraan waa ka qabsan yihiin bar caafimaad iskuul waxuun waa ka jiraan laakiin meeshaan waxba ka jirin oo kun sano ka hor siday dadku u noolaayeen looga nool yahay tuulooyinka waaye in badanoo tuulooyinka ka mid aan soo maray runtii meeshii Shabaab laga kiciyey kuwii aanu Shabaab joogin waa dhaqan yihiin waa caynta laakiin meel kasta oo Shabaab laga kiciyey eber ka soo bilaawaa eber ka soo bilaawaa bar caafimaad male iskuul male maxaan ku yiraahdaayey police station male maamul kale iyo deegaan kale male kulli waa inaan hoos ka soo wada bilaawno laakiin waxaas aan hoos ka soo bilaawno muddo gaaban aan ku samayn karnaa marka dadkanaga iyo dowladdeena heerarkeeda kala duwan markaan isgarab istaagno iskaashanno muddo gaaban ku samayn karnaa hadii aan waana samayn doonaa ilaahay idinkiis insha Allah Cabdiqaadir Maxamed CBA Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet